بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حبيبتي الغاليه كحل اليوتيوب شانل في فيسبوك بيج هي قفل بفيديو قال رمانتي كل جديد الكوره لي غاليه ان شاء الله. وحنا كسر وين يا سمراء قاعده على اليوتيوب شانل على الفيسبوك بيج انت اصحابي لسه دوي اصحابنا كعصب كعصب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان مقالده انا برمشد انا وحنا كعصب اصحابي هدي تين صحاب تعصب وحنا كعصب انا ان شاء الله هدي لهذا الشانل كان سبسكرايب كريدان بيل كان فرت ان شاء الله هدي لهذا مسلسل من اصحابي وحنا كعصب انا في فيسبوك بيج نسول كريدان سونا فلو كريدان اسغنا ad trunti belk fratana san wayo belk asay ruuxi sawad furakarta wasay ruuxi su belk u leeyahay aan sidaas la masaxay waxaan ku cusanaynaa u dambeyntii inaad video scan session garaysan la garaysan comment ino reebtan haddii inoo heesan waxa talaamo salaam xitaa su'aal aan noqdan insha Allah hadii la maxay suudayto inaan ka jawaab su'aalina bidin la kareem saaxiibtii qaali waxaan maleenaya en labada usbuuc ee soo dhaafay ma nidaa ama saddex ma farmashan horto muddo badan video ismaana sameeyay laakiin live aan soo gelay waxaan ku tusay laakiin insha Allah hadii la mo maanta waxaan la soo laabtay ama rabay inaan la wadaago runtii video runtii aadi aadi aad aad suugaysan oo aan u baahantiina sidaan salaayay inkastoo qof walba heesto telefoonkiisa iyo internetkiisa heesto oo macnaheedu waxa la doorashada Mareykanka la socon karo haddana waxa u baahan tahay waxyaabaha qaar in laga update kareeyo hadii aadan systemka doorasho ee wadanka Mareykanka la soconin en sidaa ugu suntihiin doorashada wadanka Mareykanka muddo badan ay soo socotay oo xitaa maalinta doorashada wadanka Mareykanka hore waa loo socday karaa qof inta maalinta doorashada la gaaray uu sii codayn karaa laakiin badanka doorashada maalinta doorashada wadanka Mareykanka waa 3da November 3da November ay dadka ugu badan codayaan intii aan la gaarin waxa la leeyahay dadka ugu badan baa way codayaan bakhra ay u sii codayaan okay inkastoo aan nidaam xalay codadku ay soo imaan oo waxa lagu codeynayaa mailka ay lagu diray waxa lagu diray boostada ay lagu diray boostadii markaas lagu helay waqti ay qaadanaysaa tirinti waqti ay qaadanaysaa laakiin codkii oo dhan waa dhacay hadda codadkooda kaliya waxa la qaban karaa dadka military ah oo macnaheedu waxa lahaa in states kooda meel aan ahayn ama meesha laga registry meel aan ahayn jooga codadkooda wali waa counted waa la qabanayaa way codeyn karaan wali okay en hadan wax yartii buu noqdo doorashada wadanka Mareykanka inta aanan nambarada iyo states kan isku heesto iyo sida ay wax yihiin iyo sida wax noqon karaan inta aanan fiirin en doorashada wadanka Mareykanka dad yar ayaa doortay madaxweynaha wadanka Mareykanka dadka mujtamaaca guud ee codeeyay runtii saameyn weyn leeyihiin oo macnaheedu waxa la state ka tusaale kale en sala kale state ka dadku inay codayaan sameen way leedahay laakiin hadana waxa ka sameeyay badan dad yar oo electoral college liirada oo madaxweynaha soo doortay electoral college ku number koodu waxa waa 538 en ayagu markuu waxa ka shidaal qaataan state ka meesha uu badan yahay state ku meesha plan xalada dadku ay rabaan ayagu ka shidaal qaataan okay en marka haday musiiba dhacdo kale ama dhibaato badan u dhacdo kale tusaale oo doorasho la qabo waayo kale ayaa dadka xalashan en ay codayaan ama macnaheedu waxa sababta dadka soo doortay waa macnaheedu waxa sabab gooniya oo loogu talagalay in macnaheedu waxa ay wadanka doorashooyinkiisa wax lagu badiyo okay hadan ka soo noqono sababta loo sameeyay electoral college ka iyo waxa loo sameeyay electoral college ka waxa hadii aan ka soo noqono en waxaan ku sheegnay tiradooda 538 marka tusaale kale dadka oo dhan hadii madaxweynaha hal qof oo doortaa ayaguna ay doortaan qof kale ay doortaan qofkaas ay doorashada ku leeyahay tusaale soo qaado nationwide wadanka Mareykanka marka jiraado doorashada tii ka horeysay 2016 ki waxa cod badnaa oo dadka caadiga ah codadka waxa badnaa en Hillary Clinton ayaa badnaa hadana Donald Trump ayaa doorashada ku leeyahay madaxweynaha wadanka Mareykanka noqday marka waxa ogaanaysaa saameynta ugu badan ama macnaheedu waxa leeyahay xoog ugu badan inay leeyihiin electoral college ayagu badan waxay ka shaqo qaataan dadku meeshii rabaan meeshii u badan yihiin okay okay marka sidee u doortaan dadka ama macnaheedu waxa sidee lagu kala guuleysan karaa waxa lagu kala guuleysan karaa su'aalo kale waxaan dhahnay 538 way soomaa laba qayb waa 269 iyo 269 haday helaan waa barbar dhac calaashan cod dheeri ayaa lagu kala guuleystaa en su'aalo kale haduu mid ka mid ah helo 270 haduu helo en macnaheedu waxa saas ay ku guuleystay okay waxaan u baahanahay inaan ka xisaab sameyno oo macnaheedu waxa xisaabta dib ugu noqono aan isla fiirino insha Allah hadii la helno en hadii doorashada hadda inteeda badan state skin inteeda badan waa soo dhamaatay waxa jira wax la yiraahdo wing states en states ay dhahan ee wadanka Mareykanka ay dhahan wing states ka sayaha hadda wali en hadda bal isku haysta oo doorashada isugu soo en biyo shubatay wing states ka tusaale kale waxa kamida Georgia kamida Michigan kamida Nevada kamida waxa kafida North Carolina kamida Wisconsin kamida Arizona oo kamida laakiin hore waxa uu guuleystay en sanadkan waxa ku guuleystay en Joe Biden ayaa ku guuleystay okay en bal sidii ugu kala muhiimsan inaan fiirine en tusaale kale en Georgia kale en electoral college ka ama dadka madaxweynaha doorta ee jooga macnaheedu waxa ay leeyihiin waxa weeyaan 16 en Michigan kale waa 16 en macnaheedu waxa lahaa ee Nevada waa 6 ee aad aad iyo san muhiim yahay runtii en waayo hal cod ayaa lagu kala bixi karaa North Carolina kale waxa weeyaan waa 15 Pennsylvania ugu badan hadda states ka soo haray ee isku heesta waxa weeyaan waa 20 en Wisconsin kale waa 10 Arizona mar lagu kala baxayaa okay marka hadaba xagee kala maraya wixii lixdaas state lixdaas hadda isku soo hartay North Carolina wing states ka iyo kamid aan dhahay Arizona wing states ka iyo kamid states ka badanka doorashada isku soo harto oo marka uu dambeeyay la tiriyo oo la yiraado calaashan yaa ku guuleystay la yiraado oo aan kala cadeyn oo cid ku sii guuleysanaysay saxteen sida en Florida ay u cadeeyeen in macnaheedu waxa mar walba Republican ku guuleystaan California ay u cadahay in macnaheedu waxa Democrats ku guuleysanayaan uma kala cada calaashan marka hadda lix state ayaa isku soo haray Georgia Michigan Nevada North Carolina Pennsylvania Wisconsin
lixdaas isteed ayaa hadda weli aan lagu dhawaaqin natiijadoodii. Okay, marka haddaba xagee kala marayaan Donald Trump iyo Joe Biden. Joe Biden wuxuu leeyahay asaga ayaa hadda hogaaminaya, marka la fiiriyo electoral collegeka ama dadka madaxweynaha doorta, wuxuu marayaa 238. Maxaa u dhiman? Macnaha maxaa lahaa in la doorto oo madaxweyne loo doorto, maxaa u dhiman 32 ayaa uga dhiman, 32 haddii uu helo dase waa helaya. Okay, haddaba stateska hogaaminaya waxaa ka mid ah tusaale kale. Hadda horta xalay wax rajo aanu waan isaga seexdaba, waayo waxa stateska dhan lixda hadda aan sheegay oo dhan waxaa wada hogaaminaya Donald Trump, waliba number haya ku hogaaminaya. Marka xalay markii macnaha maxaa lahaayey aan arkay oo aan saas u fiiriyey, waxaan u saadaaliyey in macnaha maxaa Donald Trump ku guuleysan doono waa iska dhaafay. Okay, left xitaa waan soo geli rabaa, laakiin waan iska dhaafay, waa aadan ugu nijabay. Laakiin hadda saaka marka wadada kasoo kacay, waxaan arkay Joe Biden oo hogaaminaya Michigan, Nevada iyo macnaha maxaa lahaa Wisconsin. Haddaba isku darka meeqoo noqonaya? 16 oo lagu daray 6 waa imisa? 16 oo lagu daray 6 waxa weeyaan 22 waxaa ku dartaa 10. Wisconsin waa 10 electoral college ka timaada oo dadka madaxweynaha doortaa. Nafaadana asaga hogaaminaya, Wisconsin asaga hogaaminaya, Michigan asaga hogaaminaya. Blue light-ka, calaamada blue light-ka aad arkayso, macnaha maxaa lahaa arkayso picture-ka ama blue-ga khafiifka ah, waxa weeyaan waxa hogaaminaya, waxa loo jeeda waxa hogaaminaya democratska hogaaminaya ama Joe Biden hogaaminaya. Binkiga ama waxaad u taqaanaha umalinaya greenka, guduudka biyobiyaha, sida qof walba siduu qofku u yaqaanaba, waxaa hogaaminaya Donald Trump. Runtii aad ayay u adag tahay Donald Trump in stateska uu hadda hogaaminaya looga daba tago, way adkaanaysaa. Laakiin isaguna waxay adkaanaysaa runtii, waayo codadka intooda badan waa la tiriyey, waxaa adkaanaysaa in macnaha maxaa lahaa codadkan kuwan uu hogaaminaya Joe Biden in looga daba tagana way adag tahay. Marka waxay u eg tahay in macnaha maxaa lahaa sidaan ku kala xiran doonaan haddii aysan wax qayr caadi aysan dhicin dee uusan turnaround weyn uusan dhicin. Okay, marka wuxuu haystaa hadda uu hogaaminaya ninkii Joe Biden Wisconsin, sidaad buluuga khafiifka ka arkaysaan, oo 10 ah, 32 ayuu baahan yahay kuroogu yaa, Nevada oo 6 ah, isugu dar Nevada iyo Wisconsin oo 10 ah, iyo macnaha maxaa lahaa Nevada oo 6 ah, daadis waxa weeyaan, ama sida kale aan isugu darno 16 oo lagu daray 16 waxaa Michigan, asagana wuu hogaaminayaa oo ku hogaaminaya xataa 49.7 wuu hogaaminayaa, meesha Donald Trump uu ka yeeto 48.8. Okay, marka 16 waa Michigan, isaga hogaaminaya Joe Biden hogaaminaya, plus Nevada oo 6 ah, waxay ka dhigantaa markaas 22, Wisconsin oo 10 ugu dar 32. Marka sidaa loo fiiriyo oo la yiraahdo xalashaan 32 ayuu u baahan yahay. Hadduu saddexdaas gobol xijisto, Joe Biden wuu soo baxayaa, wuxuu kusoo baxayaa 277 cod ayuu kusoo baxayaa. Okay, marka haddaba dadku waxay aad iyo aad democratsku aad iyo aad rajo ku muujinayaan. Sidoo kale Georgia, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump wuxuu ku hogaaminayaa 300,000 ayuu ku hogaaminayaa. Joe Biden wuxuu leeyahay 48.5, runtii kor ayuu usoo yaro kacayaa, asagana waan sugi doonaa insha Allah hadii ilaahdmo, laakiin intaas uu kaliya ayuu baahan yahay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka waa inuu intaan ku guuleystaa oo ku guuleystaa. Tusaale kale, meelaha uu hogaaminayo waxaa ka mid ah Georgia, North Carolina, Pennsylvania ayaa ka mid ah saddexdaas gobol oo hogaaminaya waa inuu ku guuleystaa haddii uu rabo inuu madaxweynaha wadanka Mareykanka noqdo. Sidoo kalena waa inuu kula dagaalamaa Nevada, Wisconsin ama Michigan midkood, waa inuu ka qabsadaa Joe Biden. Marka xalay waxaa dhacday in madaxweynaha wadanka Mareykanka hadda ahaa xilka Donald Trump inuu bias kala hadlo yiraahdo, ama jiraad kala hadlo yiraahdo, waan guuleystay inuu yiraahdo, berri waan dabaal degaynaa inuu yiraahdo, waxayna runtii noqotay caado aan looga baran madaxweynayaasha wadanka Mareykanka ama u tartamayaasha xilka madaxweynaha wadanka Mareykanka. Aad ayaa loogu dhaleeceeyay runtii, aad iyo aad, xitaa kuwa xisbigiisa ka mid ah ayaa dhaleeceynaya. Sidoo kale waxaa muhiima inay jiraan sidoo kale lagu tartamayo state, lagu tartamayo aan dhahay senatka, laba aqal ayaa jirto, aqalka hoose iyo aqalka sare. Aqalka sare ee sanadka la yiraahdo, runtii hal cod ayaa laga soo dhacay, oo macnaha doorashadu waa mid ballaaran ayay ahayd. Tusaale kale, waxaa loo tartamayay governorka stateka, oo xalashan waxaan u jeedaa stateska hadda aan sheegayno, tusaale kale Georgia oo kale soo kama hadlayna, iyo Michigan iyo Nevada soo kama hadlayn, waxay dooranayaan madaxweynahoodii ama governorkoodii dooranayaan. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka isla ma dooranayo. Sidoo kale waxaa la dooranaya sanadka ayaa la dooranaya, oo aqalka sare ah. Sanadka macnaha marka waxaa laga soo dhacay republicanka, hal cod ayaa laga soo ceshtay, ayaga ayaa weliystay codadka ugu sareeya ayaga haystay. Ayaga macnaha maxaa la waxay ahaayeen aqlabiyadda ayaga ahaa. Sidoo kale aqalka hoose dhowr ayaa laga ceshtay democratska, runtii ayaga majority high ayay ku haysteen awel, hadda xoogo ayaa laga soo ceshay, masa badna weli majority-ga democratska ayaa haysta aqalka hoose. Sanadkana waxaa haysta weli republicanka ayaa haysta. Okay, marka rajada aan leenahay haddaan nahay soo galooti, haddii aan nahay ama macnaha maxaa dadka Afrika jooga haddii aan nahay, waxaa weeyaan in Michigan, Nevada, Wisconsin oo hadda hogaaminayo Joe Biden inuu sidooda ugu guuleysto, oo aan calashan waxna looga guuleysan saddexdaas gobolba. Haddii oo macnaha maxaa lahaa jiljili karo Georgia, oo macnaha maxaa laleeyahay hadda ay aad runtii rajo ugu muujinayaan, oo xitaa markii hore
ويسكونسن هذا سيدا تاعي اي سرجه بدن ميشيغان اسم لهين سيداني نخوني اسم لهين ان وحال سلا تشورش يا ميل لي دونتا علشان ددك دن كان ديموكراتيك سو لي دونتا ان رونتين عدد بدن يا هذا لتيرنا مركه حتى ستيت كاسكو سي دوفسطو وان سيفير نتصالو كلا تشورش يا تصالو كلا تان هذا انت كان فيريو church tan rada ee meelo badan waxa jira oo macnaheedu waxa la hayay oo democratic ku badan yiin tusaale kale atlanta kale ayaa ku badan athens kale ayaa ku badan een mycon ayaa ku badan state runtii degmooyin badan oo state ku dhex yaala ayaga ayaa haysto marka waxay u antaa xataa inay mid mid ka heli karaan oo electoral college ka een macnaheedu waxa la church tusaale kale waxa weeyaan een lixitoon soomaa inay u yiraan waxaan ka heli karaan afar ka heli karaan saddex ka heli karaan toddoba ka heli karaan een waxaan bay ka heli karaan okay tusaale kale tan fiirina wisconsin oo kale pensilvania oo kala hadii aan fiirino ee runtii magaalooyin badan oo waxa jira ayagana oo ay ku badan yihiin calaashan inkastoo hadii aad fiirso xitaa oo aad ku sii dhufato oo hada waxaad arkaysaa inay pink u badan yihiin oo hoggaaminayo Donald Trump marka pensilvania kale inay wax ka soo laabtaan way adag tahay way 53 ayuu ku hoggaaminaya ee Joe Biden waa 45 way marka state kaas oo kale inay wax ka soo laabtaan runtii aad iyo aad ayuu adag tahay laakiin inta waa deesado ku faraadeego ninkii era Joe Biden oo ah Wisconsin ee nafada iyo state kale maxaa aha inferior iyo waxa weeyaan Michigan Wisconsin iyo Nevada haddii inta ku faraadeego oo macnaheedu waxa la hayo inta ku guuleysto waxa meesha ska cad inuu madaxweynaha waddanka Mareykanka ee 4 sano ee xigta uu noqdo insha Allah wadiin aadmo asxaabtii qaliya wixii kasoo baxay diilay maadan live soo gali kara hadda soo gala wixii kasoo baxay diilay aadmo waan la soo wadaagi doonaa khayr badan in la jeenaya wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.